جديد وحلا يرادو والله يابا كوحا مقعاس لو جيران كو دم قديم دم جديد دم عريفي وعان والمقعده لا بخينيو دم اخضر كو لا يرادو او قرده مخو اهي لا مخو اي قيشه لو بخي لسيده waa jiraan oo koox ay lasideeda gooni u taag dadka waa qaanadahaas la kala gelin lahayd laakiin dalkani talo koox u gaar ay leedahay meel madina kala qubata qalbiga uga ooyayo hajiyo dhibta badan ba ubaqada waaye Soomaaliya intoso iskutiin sadare adbatina kadarane السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هبين وناكسن دمان وقولها يدير قرفين السياسة يفلقين تعريمها الصومالي عاهو سنين بيش أكتوبر نايت هاي اللبيو طبعا سنة كلابكوني شانيتون ومالين تاريخ قارة أولى ومدى الصومالية دايا وحا فرحاد النوع إنو عاوه قولها مرتين كل هاي مدحوينها دولة فدرال كاي الصومالية مدن حسن شيخ محمود مدن مدحوينه مركو هوري قولها يدير كسو دو أني قو مقعاي قولي هاي عبد الرشيد قال عمر سويال أيانا كوري صندونا وما تنتهي سويال inta aadan madaxweyne marka hore aan ku weydiin xaaladda dalka maanta waad golaha ay dheer martiin noogu tahay ummadda Soomaaliyeed waxa u dabaaldegaysaa 61 guuradeedii ka soo wareegtay maalintii ugu horeysay ee calan Soomaaliyeed la taago maxay tahay dareenka aad madaxweyne caawana la wadaagi kartid بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وسيدا وشهد السيال maanta حواي 61 guuradii maalintii calanka Soomaaliyeed la asteeyay oo la sameeyay maanta dalka dhan waa looga dabaaldegay gaar ahaan shacabka ah runtii aniga sidaan u arkay calanka iyo muhiimadda uu leeyahay waxay tahay waa astaan dadka Soomaalida oo macnaha ku abtirsada qowmiyadda Soomaalida meel kastoo ay joogaanna markii horena la dhisay la design gareynay la dhisayna loo sameeyay qaabkii loo sameeyayna ka turjumaya dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka kaga nool yihiin gaar ahaan gobolkan geeska Afrika marka de maanta markaan hadlayo dadka misaal aan usoo qaaday aan rabaa inaan ku celiyo oo ahayday anagu waxaan kasoo jeednaa dhaqanka reer guuraaguna geela sumadda waxay ugu dhigtaan in lagu aqoonsado sumaddu kama turjumto hashaa geela ah in uu hebel nin la yiraaho uu leeyahay kama turjunto laakiin muxuu ahaay waxay ka turjuntaa hashaasi inay reer hebel inay leeyihiin ay ka turjuntaa sumadda ku taalaay marka sida dadkaasi ay u samaysteen sumadda u gaarkaa reerka meel wada degan dhiigga iyo maxaan ku rahay dhaqashadu ay ka dhaxayso ayaa calankuna wuxuu noo yahay astaan annaga dhan naga dhaxayso qof gaar ula ma jirto gobol gaar ula ma jiro maxaan ku yiraahday marka la arkaahi wuxuu ka turjumayaa Soomaali qofka ah dad badan oo adduunyada noo midab noo muuqaal egaa jira laakiin markay calanka Soomaalidu qof wato waad ku leexanaysaa oo waa astaan waad ku aqoonsato marka kale waa aabayaasheenii hore ee dowladnimadana calanka kuwii sameeyey kuwii u gabiyey kuwii u heesay kuwii u duceeyey intaba wanaag uu leeyahay awgood ayay u yeeleen kuwo kalena naftooda qaaliga ah oo wixii ugu micno badnaay oo qof bini aadan ah oo bixiyo ay ahayd ayay u bixiyeen calanka awgi marka calanka noocaas oo qiimaha saas ku fadhiya ayaa astaanta dalka marka anigu waxaan arkaa waxay tahay jiritaanka ummadda Soomaalinimada qarannimada waxa aan kaga duwanahay adduunka oo aan anagu usugnahay ayuu u taagan yahay calan wax kasta uu ka qiimi badan yahay wax kasta oo jiraahi inaan ka sara marsiino oo aan maxaan ku aaday misaalka qofka naftiisa u bixiyo qiimaha uu leeyahay inuu dib noola lahaado weeye bariyada boo dhaxdaaneed waxoogaa waxaana soo galgalay maxaan ku aaday waa laga mashquulay laakiin hadda xilli waxay joogtaa loo soo wada jeestay magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya kaliya maanta calanka kama taagna wuxuu ka taagan yahay caalamka oo dhan 40 safaaradood oo caalamka kulanay ka taagan yahay hay'adaha caalamka oo memberka ka nahay oo dhan ayuu ka taagan yahay oo muddo gaban oo dhaweeyto oo muddo ka marnay
maanta laakiin oo dib looga wada taagay astaanta noocaasa weeye calanku. marka micnahaas ayuu ummadda soomaaliya u leeyahay, aniguna micnahaasaan ku qadarinayaa, dadkana aan rabaa in ay igu raacaan oo igula qaataan muhiimadda calanku noo leeyahay. aad baad umahadsan tahay madaxweyne. markaan dib ugu noqdo xafladii maanta magaalada muqdisho oo aad hadalka ka jeedisay ayaa waxaa kamid ahayd welwel ku saabsan in dad qaarkii ay sheegeen calanka wax laga bedelayo, adiguna aad halkaa ka hadashay. maxay tahay welwelka maaragtay ama arrintaasi ay keentay ama in laga hadlo in calanka soomaaliya la bedelayo keenay muxuu yahay? wallahi su-aal wax ay ku salaysan tahay iyo meel asalkeedii welwelkaasi uu ka yimid anigu hadda ma sheegi karo, laakiin de qarnigan casriga 21 technologygan casriga jira waa arrin geliyey social media oo internetka maxaan ku dhaha facebookyada iyo twitterska iyo meelaha baraha lagu dooda iyo taallo oo laleeyahay qaarkoodba calankiiba ay soo dhigeen oo bar madow sida barta gudida calanka calanka bandhax uga taalloo kale xidigtii meesheedii bar madow laga dhigiyo qaar bilaa laga dhigay dhahay iyo qaar xaggaa laga dhigay dhahay. sheekadaasi meel ay ka jirto iyo mar laysku soo qaaday iyo mara muxuu ahay anagu aan ognahay meel ay ka dhacday midna ma jirto. marka marin habaabin ummadda la marin habaabinayo oo maxaan ku rahdaa la mashquulinayo oo waxyaabo fiican iyo afkaar fiican intii ay ku mashquuli lahaayeen waxyaabo kaloo dhib badan oo yani distraction loogu sameynayo oo wadooyinka wanaagsan looga weecinayo inay tahay unbaan u aragnay. taasaan marka ka jawaabayay. calanku xasan sheekh iskama laha, xukuumad maanta joogta ma laha, ummadda soomaaliyeedaa leh, lama bedeli karo, wax laguma deri karo, wax lagama dhimi karo. waa maalinaa la sameeyey waana la wada aqbalay. marka yani marin habaabistaas ummadda la marin habaabinayo ayaa igu kaliftay arrinta maanta inaan soo qaado saas u cadeeyo. aad baad umahadsan tahay madaxweyne. bal marka hore waxaad nooga warantaa xaaladda dalka, bal warbixin kuban dadka soomaaliyeed ee golaha ku jira oo ku dhegeysanaya iyo kuwa ku dhegeysan doonaba oo warbaahinta kale kaa dhegeysan doona, bal warbixin kooban naga sii xaaladda dalka madaxweyne adigu mahadsan. xaaladda dalka anigu waxaan maantana waan khudbaydii ku jirtay cidda dhegeysatay waxa weeye dalkani meeluu ku yimiday, safaruu ku jiraa, meel aada iyo aada u dhib badan ayuu kasoo tegay, dhibaataana gaartay, burburaana gaaray. burburka ani ma ka hadlayo micno weyna iguma fadhiyo midka physicalka ee daaraha naga burburay iyo buundooyinka naga gubtay iyo maxaan ku yidhahday wadooyinka maxaan ku yidhahda dayactir la-aas u baaba-ay qaabkii wararku naga halaabay iyo dekadaha naga cararday waxaa infrastructure naga baaba-ay ka hadli maayo. burburka ugu weyn ee na gaaray waa midka mujtamaceena gaaray oo yani duntii dalkeena ay ka samaysnaayeen ayay affecti garaysay arrintan muxuu ahay burburka ee dalka ka dhacay. waa midaas kala aamin baxa ummadda dhexdeeda ka yimiday, tiiraanyada waxa tarawmaha la yiraahdo ee ummadda dhexdeeda ka jirta, kala aamin baxa ummaddu ay ayaduna kala aamin baxda dhexdeeda, dowladnimadiina ay ka aamin baxday laana dowladdu u dambeysay oo dhibka iyo cadaadiska iyo waxyaabaha qaar laga sheeganayay. dowlad kasta oo timaadaay ninkii indhaha beelay sheekadii ahayd ninbaa wixii ugu dambeeyey arka ayaa bakaylo ahayday markuu indha beelayay. marka wax kastoo loo sheegay bakaylo siduu ka yahay, markab haddii loo sheego bakaylo siduu ka yahay yihahda. haddan dadkii marka dowlad loo sheego dowladdii kacaan siday ka tahay unbaa yaa dad la xirxirayo iyo baraag la duminayo iyo dad maxaan ku rahday laandadayo iyo kuwa maxaan ku rahda diinta laga faragelinayo oo masaajidka loogu gelayo iyo kuwa maxaan ku rahday extrajudicial activities oo ayadan maxkamad la geyna waxaasaa dadka ku wada taagan. marka warbalaayadu amaada dadku way dareemayaan dowlad la-aantu inay dhib tahay oo ay rabaan inay dowlad dalku yeesho. haddana taas marka meeshii aan ka dhaadhicin lahayn oo dowladoo dhami taasi ma aha, way naga xumaatay taasi. berihii hore way noo ficneed laakiin way naga xumaatay. mid fiicanna hadda waan samaysan karnaa, waan u taagana sidii halkii laga dhihi ayaa dadkii afkaartii hore ee haraadiga ahaa iyo kuwa qadiimka ah dowladda laga cabsanayo oo maxaan ku raha dhibka badnay iyo afkaaraheedii waxeedii haddana dadkii dowladda ka tirsaa qaarkood maanta ay ku faanayaanna waad arkaysaa. marka waxa weeye dalku horta meeshaasuu ka yimiday. dadkeenu kala aaminbax badanaa dhex yaallo, dowladdana way ka aaminbaxsan yihiin. mas'alada annaga noo taalo waxay tahay sidii dadkeena dhexdeedana aamin iyo isku kalsooni looga abuuri lahaa, waxa afgariisiga trust looga dhisi lahaa. dadku aamin waxa dowladdu sidii aamin ugu qabi lahaayeen ugu kalsoonaan lahaayeen loo dhisi lahaa. waa hawshaasi marka hawl aada iyo aada u dheer waayo, hawl beri iyo laba ku imaanaysa maaha. hawl wacyigelin u baahan waayo iyo hawl mashhad yani wax la arko
oo muuqdo u baahan waayo in ay dadku arkaan. marka institutionkii iyo set-upka waxaa lagu sameyn lahaa nooma jiraan. dawlad la-aan ma samayn karno, dawladdiina kalsooni xumo awgeed ma dhisi karno. labada marka ironiga meesha ka jiraa waa intaas. dawladdu waxay u baahan tahay dadka inta isku kalsoonaadaan, is aaminaan, nidaamka aaminaan, madaxdooda aaminaan, institutionskooda aaminaan, dawladnimadii ay aaminaan, oo muxuu ahay saa u dhisaan. dhinaca kalena waxaa taalla dad aan ayagiba kala aamin baxsanin, wax ma isla aamini karaana dhinaca kale taallaa. marka caqabada meesha taallaahi waa caqabadaas aada u ballaaran, wakti dheeron ku daaweyne ayay u baahan tahay. wadadii lagu daaweyn lahaa marka yaa isbaarooyin badan loo dhiganayaayo, oo muxuu ahay mid xanuun qaba oo tiiraanyadaas qaba oo muxuu xusuustii murugada lahayd wixii lasoo dhaafsoo dhacay mar walba xusuusanaya caqabaduu ku yahay. mid siyaasi ah oo sidaas u arkaya in uu taageero ku helaya caqabaduu ku yahay. waxaasoo dhan ma isbaar. marka dalku meeshaasuu ka yimiday. maanta wuxuu yimiday wixii wax ugu fiicnay ma haysana, laakiin waxbaan isku raacsannahay. baarlamaanka federaalka oon dhamaysanay ayaan isku raacsannahay. waxaan isku raacsannahay inaan muxuu ahaa shuruucdii dalka dib u habeynaan isku raacsannahay. inaan dawlad inta samaysano teram ay yeelato, teramkeeda hadduu dhamaado haddana aan hore usii socono dawladdii haddana aid kale ama kuwa jooga hala siiyo ama kuwa cusub hala keeno ayaan isku raacsannahay. waxaan maanta u dagaalamayna u taaganahay waxay tahay waryaan waktigana laga cunin, waryaan waktigana looga beerbereyna waxaan macno lahayn. war aan horay u soconno, war aan maxaan ku ihahdaye waxa aan qaban karna maanta, waxa suurtagalka ah aan qabano, waxa beri suurtagalka ayaanan maanta isku mashquulinin. marka dalku meeshuu ka yimi waa meeshaas. dawlada maanta dalku wuxuu leeyahay hay-ado dawlade waa weak, waa daciif waa dhihi karaa. soomaaliya muddo 15 sana xilliga carta laga soo bilaabo ilaa 2012 oo 12 sana dalka Soomaaliya sidiisa waxaa looga hadli jiray magaalada Muqdisho oo kaliya, iyo dabcan dawladda Puntland oo jirtay ayadana, oo meel siyaasadda Puntland iyo shacbiga deegaankaas degan danihiisa iyo amnigiisa iyo horumarkiisa meel looga hadlay way jirtay, way ahayd. laakiin Soomaaliya inta kasoo harta cod maraysaa siyaasadooda in Muqdisho kaliya looga hadli jiray, oo dadka dalkaas ballaaran degan oo dhan kala aanay lahayn. nidaamkii federaalka ahaay oo lagu soo heshiiyey muddadaasna wax badan aanay ka socon waayeen. nidaamka federaalka waad garanaysaan, dalkaani 1960 ilaa 90 dawladuu lahaa. 9 sano oo dawlad rayida ahayd iyo 21 sano dawladii militariga ahayd. labada system oo maamul dhexe oo highly centralized ah oo ka taliya ayay ahayd. sharci kasta oo dalka loo sameeyo 10 sano oo maxmiyadda ahayd iyo 30 sano oo dawladda ahayn wuxuu ka turjumaya dawladda dhexe ee awooddu ay dawladda dhexe xarunta ay taalo, oo macalinka loo bedelayo cornerka Soomaaliya xamar laga bedelayo, oo askariga booliiska ah xamar laga bedelayo, oo ninka maxaan ku raadayay dawladda hoose xamar laga bedelayo ayaan soo marnay inta badan waqtiga. nidaamkii aan dhahnay waa ka guureynaa, waxaan u guureynaa nidaam xukunka uu baahsan yahay, deegaanada iyo maxaan ku ihahdaye taladu ay halkaa jirto, oo dadka amuurahooda ay uga tashadaan deegaanadooda. arrintaasi marka guuridaas aan guureyno oo nidaamkii hore aan ka guureynahay sharciyaday u baahan tahay. haddaanay sharciyad helin dee ma noqonayso wax oo shaqaynaya ama waaraya ama ummadda wax u tarayo. confusion horle, jahawareer iyo colaad horle inay keento ayaa laga yaabaa. fursadda dawladdan taxadiga ama challenge ku yimid wuxuu ahaa in ay xukunkii baahisana waa rabaa, sharciyadiina way ka maqan tahay. dadkeenina baahinta xukunka iyo talada baahinteeda sida ay u rabaan fursad oo dheer oo inta lagu dhiso nidaamkii sharciga ahaa iyo dayskii la sameeyay kadibna xukunkii la ilaahay way sugi waayeen. challenge-ga dawladdeena qabsaday waxay tahay marka in ay dadkiina si baahidoodii ka jawaabto oo degdegan u rabnaa taladeena hanala siiyo dadkii ay leeyihiin, sharciyadiina ay maqan tahay oo taladii lagu wadaajilaa lagu qaybilaa. annaga caqabada ugu weyn naga hortay sidaasay ahayd. la dheer kabacdi waxaan garanay dadka in la gaarsiiyo xukunkii si ku meel gaar ah fursad loo siiraa waa kana tashada isku imaada wax qabsada waxaysta. laakiin nidaamku waa idiin soo socda, maalintuu yimaado ayaa laisku cabiri doonaa gudaha iyo dibadda iyo waxa u dhexeeyo maamulkaas deegaanka iyo midka maxaa waxa u dhexeeya awoodaha loo qaybinayo waxaas dhan. marka anagu waxaan ku maqsuudanahay waa midaas. maanta talada gobolada waxaa looga hadlaa meel walba, ayaa looga hadlaa, baydhabaa looga hadlaa, dhuusamareeb ama cadaadaa looga hadlaa,
sidii horeba looga hadli jiray garowga looga hadlaa maanta yacni muqdisho loogama arrimiyo maxaan ku raha muxuu kismaayo iskuulka laga furayo iyo xarunta caafimaad ee laga sameynayo iyo askariga booliiska ee laga qorayo dadka amnigiisa sugaya muqdisho lagama go-aamiyo kismaayo laga go-aamiya iyo deegaanadaas ay kismaayo hoos yimaado dhan sidoo kale baydhabo sidoo kale maxaan ku raha cadaado sidoo kale awal buu aheedayna muxuu ahaay puntland marka halkan waxaan ku haynaa inaan sharciyadaas dhexe sameyno oo maamulada iyo dawladda dhexe siday isula jaan qaadi lahaayeen oo ay u wada shaqayn lahaayeen oo dad loogu wada adeegi lahay heer qaran iyo heer muxuu ahaaye deegaanba maxaan rabaa waxaan picturekaas sawirkaas waxaan ka bixinaya wuxuu yahay taxadiga ama challengiga dawlad dhisida soomaaliya haysta maanta annaguna meeshaasaan soo gaarnay waxaan rabna waxay tahay inaan marka maadaama sharciyadii iyo shuruucdii loo baahnaa dhan naga maqan yihiin inaan helno madal iyo madallo lagu tashado oo dadku ay ku tashadaan oo ay wax ugu fiican waxaa laga hadlayaa sharciga doorashooyinka waxaa laga hadlayaa dastuurki waxaa laga hadlayaa haddii sharciga doorashooyinka aanu noo dhamaystirnayn waktigeena nagu dhacay sidee yeelnaa 2016 see wax yeelnaa waxaa laga hadlayaa awoodaha sidee loo kala qaadaa waxaa laga hadlayaa maamulada jiraahi sidee ayagu calaaqaadkooda noqon waxaa laga hadlayaa institutionka deegaanka iyo constitutionka qaranka sidee u wada shaqeynayaan constitutionada deegaanka laftooda sidee u lahaanayaan oo aan isaga hor imaanaynin hawshan howl aada iyo aada u dheer oo muddo aada iyo aada u dheer wakti dheer u baahan dadaal badan iyo urursanaan badan iyo diiradda in isla saar u baaha waaye laakiin annagu ku mashquulsan waxay tahay aasaaskii iyo rukumadii waxaa aan u dhigi lahayn berridanbe cid joogto dawladnimadaas ay sii shaqayn lahayd oo sii dhisay waqti dheer ayna qaadanaysaa wax hal teerm iyo laba teerm ku dhamaan doona ma noqon doonto laakiin bilow wanaagsan aan yihnaa meeshaasaan nimiday meel waxaan nimiday magaalada muqdisho aniga maalintaan xafiiska imaanayay waxaa loo dabaaldegayay ciidankeenu daniel degmada daniel oo magaalada muqdisho ka xaggaa inuu dhaafay oo gabdhuhuna ay biyaha iyo maxaan ku yidhahdaa ay ka darasideen iyo caanaha ay lahaayeen daniel aan shabaabkii dhaafsiino maantana waxaa laga hadlayaa maxaan ku yidhahdaa goboladii dalkao dhan oo boqits yar yaraa kusoo haray sidan u safeynay looga jeeda marka muxuu ahay soyaal dalku halkaasuu ka yimiday jihadaasuu u socdaa dadaalada socda waa kuwa caqabadaha faraha badanna ay yaalahay waa intaa iman kaloo ka badan marka sidaasaan kusoo koobi lahaa xaaladda meel ay joogto iyo meesha aan u soconno okay aad baad umahadsan tahay madaxweyne balse dastuurku wuxuu idin farayay markii idinka xukuumadda ugu horeysa dalka la dhaariyo 60 ilaa 90 cisho gudahood in lagu soo dhiso guddiyadii qaranka oo masalan ba kuwa xuduudaha kuwa doorashada maxkamadii sare hadda maxkamadda dastuuriga ahayd iyo guddiyadii lamidka ahaydba maxay tahay sababta soo gaarsiisay madaxweyne in idinkoo wakti hal sano ka maaragtay ay ka hadsan yihiin in hadda ama loo qalab qaato ama qaybtoodna aysan dhisnayn waa sax weye waa su-aal dhab oo xaqiiqa ku jirta weye waxa waaye waa run dastuurku waa dhigi horta yani dastuurku dee aada u ideal waa 60 maalmood iyo 3 maalmood iyo sina suurtagal kuma ahayn in lagu dhiso waxaani waxaa aada mar walba saameynaya soomaaliya wax kasta oo la samayn tagaa sharci kasta oo la samayn tagaa wax kasta oo aan siyaasad ahayn rug caafimaada halka laga dhisaya haddii la yidhahda ama dugsiga halkan laga furaya soomaaliya waa siyaasad waa in laga negotiate garaya oo laga xaajoodaa oo dadka qaarkii laga qanciyaa dadka qaarkiina lagu qanciyaa marka amuuraha siyaasadda oo dhan wax tallaab kasta dawladdani qaadaysahay 4.5 kii dhinacuu kaaga dhegan yahay maxaan ku raha qolooyin kale oo reactionary forces kaloo badan dhinacay kaaga dhegan yihiin capacity darre annagu aan qabno hay-adaheena ay qabaan iyo dadkeenu dhinac kale nagaga dhegan yihiin dadaal xumo iyo rabitaan la-aan iyo ogaan la-aan ma ahayn arrimaha capacity la xiriira u badan iyo arrimahaas caqabadaha siyaasadeed oo jiro unbaa dib u dhaca keenay hal misaal haddaan kusoo siiyo mathalan guddiga adeega garsoorka ee madaxa banaan asigana guddiyada oo constitutionalka ee adeega garsoorka madax banaanidiisa xaqiijinaya ayaa la sheegay guddigaas adeega garsoorkaahi sharcigiyaa la sameeyey xukuumaddu soo sameysay golaha wasiirada ansixiyey baarlamaankiyaa la geeyey baarlamaanku uu ka dooda dibaa xukuumadda loogu soo celiyey mar kale way saxday waa lagu celiyey waa lasoo ansixiyey xukuumaddaa dib loogu soo celiyey misaalaan usoo qaadaya
xubnihiyaa lasoo barboosgareyaa lasoo magacaabay sessionka hadda baarlamaanka fasaxa uu ku jira oo dhan xubnihii lasoo barboosgareeyey ee cali iyo jaamaca iyo caashe iyo maryan ahaa ee sidii sharciga uu tilmaamaya lagu soo xulay ee lagu keenay baarlamaanka ay horyaalin ilaa hadda in loo codeeyo u baahan yihiin xubnaha waa kuwaasaa la yidhaahdo ha loo codeeyo la yidhahdo gacanta loo taago weli waxaa la haystaa iska daba jiitan iyo kani ma yahay kii iyo kaas ma aha iyo reer hebelaa ka maqan iyo reer hebel maxaa saan loogu soo yacni waxyaabada iska dhib badanaan qabnaa baarlamaanka horyaalo marka wax nacayba iyo dadaal xumi iyo rabitaan la-aan midna ma jirto laakiin xaqaa'iqa dhulka yaalla ee aan ku shaqaynayna ayaa sidaa u yaalo marna capacity xumaan haysto wixii ma samayn karno markaan si uun aaba qalqaloocnaadeen aan si uun usoo samaynana haddana mas'aladaas kale oo siyaasigan oo xildhibaan u taagan yahay oo maxaan ku dhaha wasiir u taagan yahay oo qof waliba ay u taagan tahay yaa hortaalo oo ayagana wakti badan ku dhumay waktigu meelahaasa inta badan uu nooga dhumay marna rabitaan la-aan iyo ogaal la-aan iyo marna ma ay jir dabcan waa qirayaa 30 maalmood iyo 60 maalmood laguma samayn karin laanna processka hadda ku tilmaamayay ayaa sharci kasta oo la samaynayahay qaabka sharci dejintu ay noogu qaabaysan taha waa sida wasaaradda inay soo burboos garayso cabinetka keento ka gaddo cabinetku wada ogolaado baarlamaanka loo gudbiyo baarlamaanku akrista koowaad akrista labaad akrista saddexaad uu ka sameeyo soo ogolaado loo codeeyo kabacdi lasoo celiyo xeer madaxweyne lagu soo saaro waayo processka marar badan cabinetka wasaaradda ku celinayo soo sax dhahayo mar kale baarlamaanka cabinetka kusoo celinayo oo soo sax dhahayo mar anaa celinayo dhahayo waxaani waxay kasoo horjeedaan ama qaanuun kale liddi ku yimid kasoo horjeedaan dalka ka jira ama maslaxadda caamka inta uga dhimeen inkastoo anigu intii sharci la sameynaya hal sharciyaa jiray oon baarlamaanka aan ku celiyey midda kale weligii kumaana celin ayagooma marka qaarkood daldalool ou leeya xataa baraa la sixi doonaa intaan dhahno si uu u samaysmo oo wax la saxo ay u samaysmaanan usii daynayna anagoo garanayno wax perfect ah inaanan imaan karin marka duruufahana haysta haysoyaal waa kuwaasa rabitaan la-aan iyo maxaan ku dhaha dadaalyari intaba nama hayna tabar unbaa meesha madaxweyne haddaad umahadsan tahay bal dhinaca ammaanka oo aad ka sheekaysay oo aad runtii kolleyn waxna aad qabateen ayaa haddana waxaa jira in dagaal la galo oo dagaalkii haddana lagu guuleysto haddana ciidamadii ay dib uga soo baxaan mararka qaarkoodna waxaa dhacda cabashooyin ku saabsan mushaahar la-aan ay ciidamadu ay ka cawdaan iyo weliba dadka deegaamada ay ciidamadaasi joogaan oo iyana ka cawda jidgooyooyin ay ciidamadu ay dhigtaan arrimahaas maxaa madaxweyne wax uga qaban weyda waa run ma ilen waa run wey waa jirin ciladahaasi waa jiraan horta dee soomaaliya dawladda maanta ka jirtaay soomaaliya joogta in ay dhaqaalo ku filan oo 24 kun oo ciidanana lagu maintain gareeyo ilaa 6 kun oo dawladda socdo civil services ana lagu maintain gareeyo sourciga dawladda incomekeeda nahaad weli uu ku kooban yahay dekada muqdisho iyo suuqyada waaweyn muqdisho ku yaalo iyo dhowr maxaan ku idhahday albaab oo muqdisho laga soo gala uu ku kooban yahay dakhliga dawladda gobolada iyo meelaha kaloo dakhliga la ama dekadaha leh dawladdan dhexe waxba ugama yimaadaan marka inkasta oo annaga markaan nimiday maqaan 706 yani 600 oo jeer dakhliga dawladda uu kor u kacayo oo 2 milyan oo ka yar aan nimiday haatan uu 12 milyan iyo jalka uu marayo haddana baahidana way la kordhaysay xakamayntii aan xakamaynayna runtii waxyaabo badan loo baahno in aan gujis badan aan ku samaynahay kuma aanan samayn ama waan ku samayn kari weynay way jirtaa dhaqaale daridaa jirta ayaa ciidamadu 47% ka mid ah budgetkeena 47% ciidamada ayuu ku qoran yahay haddana dakhli yarida oo waktiga sax aan wada imaanaynin mar aan imaanaynin kayd aanan qabin ayaa keenaysa in ay ciidamadeenu ay dib u dhacaan mushaaraadkoodii nalagama saacido mushaaraadkooda hadii ka saacidayaana la yiri laakiin weligeedna lagama saacidin dawladda miisaaniyadeeda cid kabta oo $100 ku darto oo ajnabi ah ilaa iyo hadda ma jirto dawladdan federaalka waxay ku taagan tahay dakhligaas aan saas kugu tilmaamo oo magaalada muqdisho iyo laga ka yimaado oo laga ururiyo ay ku taagan tahay shirkadda iyo magaalada suuqyadeeda budget supportna lama siiyo ciidamada mushaarka waa ka kabaynaha la yihahdaa
annagaa toos u siinaynaana la yidhaha waa un isku dhib qabnaa amuuro badan marka ciidamada dhaqaale darri dawladda haysataa ugu wacan inaana muhiimad lahayn ma aha priority-ga koowaad budgetkeenu 4 priority isku xigta uu leeyahay kan koowaad waxa waaye ciidamada kan labaad waxa waaye maxaan ku irahdaye dawladda waxaan leeyahay baarlamaanka iyo xukuumadda muxuu ahaay qarashaadkooda kan kale waxa waaye mishaarka shaqaalaha rayidka saddexaad kan afraadna waa running costiga wasaaraduhu ay leeyihiin marka priority koowaad ku jira ciidanka raashinkiisa dawladdu inay maintain garayso iyo mishaarka inay bixiso waa isu keeni weysa raashinkay maintain garaysaa mishaar dib u dhacaa jiro laakiin bil kasta mishaar waa la bixiyaa laakiin gaab ayaan dhaweyd dhacayo dhowr bilood isku xigeed ayaa soo kabidiisa ay socotaa dhinaca kale oo aad sheegtay oo ciidamadu inay meelo kasoo baxaan ah dalku waa ballaaran yahay xuduudihii iyo frontiga waa ku ballaartay annaga keligeed ma xataa amisontu marar badan meelihii ay hore u joogtay way kasoo dib ugurashay kasoo sameeyaan ciidamadeenuna waa un intaas oo kale markii la ogaado dhulka ku fogaado awoodda iyo facility-ga ay haystaan oo yaraado meelo qaarkood dawladda iyo taliskaa kasoo bixi meelo qaarkoodna dee markii muxuu aha bishaan mishaar maan qaadan bishika mishaar maan qaadan way jirtaa oo fawdo ahaan looga soo baxa disciblinkana waa iska garan kartaa wiilasha dee ciidamadeenu ay ka koobmaan iyo sida ay yihiin marka waa run amuurahaasi way jiraan laakiin de waan la tacaalaynaa intaa saraakiil cusub iyo hoggaan cusub iyo ilaa hoos taliska sii bedelna iyo inaan tababar dadka u dirno saraakiishii aan dhisno oo aan tababarno oo aan dibaddana u dirno gudaha ku tababarno waan ku jirnaa dadaalkeedii maalin walbana jiil cusub oo ciidamada ah ayaa kusoo biira ciidanka waan rajaynaynaa in waxyaabahaasi mustaqbalka dhow ay dhammaan doonaan laakiin culeysyo jira weeye waa run aad baad umahadsan tahay madaxweyne caqabado badan baa kasoo sheekeysay oo dawladda iyo sidii ay horumar u gaari lahayd ay ishortaagay oo ay kamid tahay kalsooni darrada bulshada weli ku dhex jira ma kula tahay marka in loo baahan yahay dib u heshiisiin rasmi ah oo ay dadka soomaaliyeed dhex marta in loo qabto waxaan ognahay in qaxooti badan ay weli dibadda joogaan oo weliba dalalka dariska ay ku jiraan oo 1991 soo qaxeen ay weli dibadda joogaan in weli dalkii xoogaa moodo in kalsoonida ay jiro marka si kalsooni soomaaliyeed ay usoo noqoto ma kula tahay marka in loo baahan yahay dib u heshiisiin rasmi oo dalka dhex mara ama dadka soomaaliyeed haa su-aashaas jawaabteeda waa haa waa loo baahan yahay laakiin waxaan rabaa inaan ku daro dib u heshiisiintu idantii hal mar dhacda maaha hal mar inta la isku yimaado waa la heshiiyey inta la yiraahdo lagu kala tago ma aha dib u heshiisiintu waa hawl socoto oo process ah weeye mana dawlad la-aanteedna ma socon karto dib u heshiisiin markii dawlad awood leh oo wixii lagu heshiiyey midka fawdada waday carqaladaynaya ay ka qaban karta ama dawladda ha ahaatee ama dawlad deegaan ha ahaatee oo xoogan oo dalkao dhanna ku baada gacantana ku haysa markay jirto way sahlan tahay laakiin haddana lama caajiso cawaya casar dib u heshiisiin waa socotaa anigu si gaar ah dadka dib u heshiisiinta localka oo hoose oo deegaanada ah muddo dheer kasoo shaqeynaya ayaan ahay waayo aragnimo badanna waan u leeyahay laakiin waayo aragnimada aan u leeyahay waxay tusaysaa dawlad la-aan iyo nidaam la-aan inaan dib u heshiisiintu dhici karin lafteeda oo markii dib u heshiisiin dhacdo la heshiiyo mid qaswada ah ayaa inta baxa ayaa wax qaribayo hebel oo qaswada ah oo dambila ah oo wax qariba ma noqonayo reer hebel oo reer hebel wax ka hadlaya ama reer hebel oo wax qariba uu noqonaya halkaas wuxuu ka fasahaday inta badan marka waxaan u baahannahay dib u heshiisiintu waa dhab laakiin in la institutionalize gareeyo oo la dhiso oo la bilaabo oo ay socoto dawladdu heer federaal iyo heer degaan intabana ay muxuu ahay priority inta ka dhigata ay wax raacdo waa aad iyo aad waa arrin loo baahan yahay weli inaan structure garayno way naga dhiman tahay laakiin waa loo baahan yahay waxayna socon doontaa dib u heshiisiintaasi muddo aad iyo aad u dheeray dalka ka socon doontaayo adiga la sheegay qaxootiga maqan ee dalalka deriska iyo meelo kasii fogfog jira jiilal hal jiil maaha 2 jiil iyo sii maraya wiilkii cararay asoo dhalinyaro ah ayaa maanta awow ah oo caruurtii kowga u ahaa ay joogaan marka jiilashaasoo dhan in soomaaliya la fahamsiiyo dhaqankii iyo wanaaggii iyo dawladnimadii iyo wixii laysu ahaa la fahamsiiyo colaadii dhacday iyo tiiraanyadii dhacday laga tiro wakti dheeray u baahan tahay waana loo baahan yahay waana arrin muhiimadeeda la weeye adoo maanta madaxweyne arrinta kusoo dib ugu soo noqono doorashooyinka sida lagu ballamay waxay ahayd
xukuumadda hadda aad madaxda ka tahay 2016 inay dalka gaarsiiso in qof waliba oo codkiisa ku doorto madaxdiisa laakiin ma ay dhicin waxaa jira barnaamijka higsiga 2016 oo ku saabsan in maamul goboleedyada xukuumadda oo iyadoo baarlamaanka ama haatee in la rabo in aragti midaysan laga yeesho oo aad jirar u ballansantihiin maxay tahay rajada aad ka qabto in soomaalida oo si midaysan isku aragti ka ah in lagu gaari karo 2016 in doorasho ay ka dhacdo Soomaaliya siyaaro horta dee sunnada nolosha inaan fahamno waaye soomaalida 12 milyan oo soomaalida oo hal shay ku midaysan weligeed lama gaarayo lamana arkayo dadkani waxa ay ku midoobi karaan waxay tahay markii qaanuun iyo nidaam iyo dastuur inta samaystaan ay ugu codeeyaan ay dhaan raalli ahnahay badankooda dastuurta waa garanaysaa marka loo codeeyo boqolkiiba boqolaa dastuurkaas lagu ansixiya ama lama yidhaahdo waad arkaysaa boqolkiiba marka horaa la yidhahda meequu dastuur ku ansaxaya 55% ku ansaxaya hadii la yidhahdo boqolkiiba laakiin 45% dastuurkaasi diidanay haddana the law of the land dastuurka dalku noqdaayo muxuu ahay qofin marka dadku waxay ku midoobi karaan oo xadidi kara waxay tahay marka ay leeyihiin qaanuunkaasaan leenahay hore adiga qaanuunkaa khilaafin qofka markii la dhihi karo annagu hadda the environment aan ku shaqaynaynaa wuxuu yahay environment aan la isdhihi karin weli taas ay ka maqan tahay waa sababta aan u furnay madasha wada tashiga 2016 laga wada tashado caawa aan kula hadlayo muqdisho joognaa waxaa jooga wafuud ka kala timiday dowladaha deegaanka dowlad goboleedyada jira ka timiday dowladda federaalkana ay ka socota oo bilowday oo fadhido oo maanta fadhiday oo shala fadhido oo caawa fadhido oo lagu wixii sida loo dhaqaanjin lahaa madashii wada tashiga u shaqo gelin lahayd u socon lahayda dadkii isaga yimiday oo maamul goboleedyada ka mid dowladda federaalka wixii isku yimidaa hadda farsamo ahaan dadkii technicianska ah ayaa fadhiyo oo wixii jahaynayo oo waxaynayo marka taladaasi meel uun wanaagsanayna geenaysaa dadka waxaa ugu wanaagsan xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ahay qofka qadarkiisa yaqaana ayaa dadka ugu khayr badan annagu maanta awooddeena iyo qadarkeena waxa uu la egyahay inaan intaan aqoonsanaan rabnaa adhaano war kaas iyo kaasaa fiican laakiin kari karna maanta kanaan kari karnaay yaanan kaasoo ama aan kasoo gudubnay ama aan noo fiicnayn yaanan aadinay kana fiican oo biri kaas fiican nagu sii xiraya aan samayna inay gaadhaan rabnaa waanay socotaa shaqada kalsoonidaanan qabaa in wax badanka soomaalidu ay isku raacsan yihiin oo isla ogolaaday inay soo bixi doonaan 2016 lagu dhaqmi doono haddii alla yidhaahdo aad u maastay madaxweyne waraysiga oo gabagabeynayna gabagabadiisa guntiisana ku jira horta 2016 ka madaxweyne musharax maanta anu ma baqarin ba horaan u sheegay 2016 inaan murashax ahay waan sheegay ma qarinin laakiin waxaan rabaa su'aal hal mid inaan aad iyo aad u caddeeyo waxaan aad iyo aad u caddeynayaa maanta dowladda Soomaaliya ka dhex taagan dad baa waxay argumentigooda wuxuu yahay waqtigii uu dhamaaday hal cod iyo hal qof lama gaari karayo dowladduna way sheegtay inaan la gaari karin duruufaha dalka yaalana way ka muuqdaan 2 sano ha lagu daro 2 sano kadib hal cod iyo hal qof iyo hal cod ha loo istaago anigana waan caddeeyay waxaan dhahay ma qaba sidaa aniga magan ka madaxweyne ahaan yacni qaanuun ma aha waxaan ka hadlayahay laakiin anigu dadka qabaan ka mid ahay dad badanaa qabo ila mid ah war haddii aan hal cod iyo hal aanan gaari karin inaan kororsiimadana hore aan usoo aragnay inay dhib badan tahay oo ceebaal badan iyo qaladaad badan iyo waxyaabo badan ay leedahay qaladaadkii shalay aan galnay iyo inaan gelina macna beeninay maanta wixii aan qaban karno intaan ka tashano isku raacno caafimaado beri waxaan rabaa aniga badan Soomaaliyeed haddii shalay 35 oo ay baarlamaanka noo qintay beri waxaan rabaa aniga kumanaan gaarayo Soomaaliyeed inay keenaan ay ka qayb qaataan dowladda dadka imaanayso kumanaankaas dadka talayahay hadday aniga ii gataan inaan mar kale soo joogan inaan joogo haddaanay ii garan oo qofka oo cali ama jaamaca la yidhaha ay u gartaan waxaan aad raalli ugu ahay afkaas kale aan wareejiyo oo waxaan diidanahay waa weli la jaalin waxay leedahay 2 sano ma iska madaxweyne margii mar labaad sano noqday aan lagu raqamaa marka la fiiriyo madaxweyne cabdilaasim madaxweyne cabdilaahi madaxweyne shariif soo noqonaysa kulli ma labadaadan sano isaga darsatay iska joogtida la yiraahdo aniguna waxaan rabaa maya waan tagayaa waqtigii la isiiyey awoodda fursadda la isiiyey waxay ku eg tahay bisha September 10keeda 2016
maalintaas ama aniga oo mandate cusub wata aan joogo ama aan baxo raalligaan ku ahay dacwo iyo dadka ma qabo inaan powerka ka raaracsado daraf intaan uga dhago mafuqayo aan ilaa maya ma yeelayo dhaqan cusub iyo waddo cusub inaan jideeyaan rabaa waana sidaasaa murashax waan ahay laakiin sidaasaan ku ahay madaxweyne aad baa umaastaa inkastoo ay jiraan arrimo badan oo dadka soomaaliyeed dhagahooda kusoo noqnoqday oo aan rabno bal inaad dadka soomaaliyeed la wadaagto waxaa jira urur la yidhaahdo dabl jadiid oo lagu tiriyo madaxweynuhu inuu ka tirsan yahay arrintaas horta baa madaxweyne dad badan kusoo maxaa arrintaas la warbixin naga sii waa mahadsan tahay waa runtaa waxa waaye arrintaasi waa arrin qarsoon maa beledka dhan bay taallaa waxaan rabaa hadda ka hore waa caddeeye marka in caddeeyaan rabaa anigu ka madaxweynaha jamhuuriyadda ka xasan sheekh ahaan urur diineed weligeyna kamid noqonin maantana kamid maahay caawa aan kula hadlayo urur diineed aan simbasi gaara u hayo anigu kutirsanaa ma jirto dam jadiid alislaax alsheekh ahlusunna waljamaaca itixaad maxaan ku ictisaam maxaan ku idhahdaa ansaar sunan adigu endless waxaa jirtaay muxuu ahay intaasoo magac oo maxaan ku idhahdaay ururo wadaada oo ururo diineed sheeganaya ay mid xoogan iyo mid tabar yar iyo mid siyaasad ku jira iyo mid aan ku jirin intaba way leeyihiin afkaar iyo mabaadi iyo doctrine kala duwan ayay qabaan oo badankeeduna muxuu ahay la dhihi karo waa doctrine siyaasad oo mid siyaasad ah siyaasadda casriga hadday tahay iyo mid dadka in lagu maamulo lagu manipulate gareyo loogu talagalay hadday tahayba mana xuma dad inta isku tegay fikir way qabi karaan nidaamka iyo principleska dimuqraadiyadday ka mid tahay laakiin waxaan kuu sheegayaa sooyaal hal dhaqanaa jiro oo dowladnimada soomaaliya ee waayaan daba dadka soomaalida ah taariikhda markaad fiiriso waxyaabaha dowladdii kacaanka ee dalkan ay kusoo kordhisay oo ilaa maantana marba midab yeelanayo ay jiray ka mid tahay dowladdii kacaanka dadkeena da-deyda aniga inta iga weyn ay soo joogtay waayo aragga u ah marka qofka fikirkiisa inuu dhinto oo waago inuu yidhaahdo waxaan waa laga rooya waxaa la dhihi jiray waa kacaandiid waa dib u socod waa afmiinshaar waa magaciisa la dhihi jiray taasoo kelmadahaasoo marmarka qaarkood qofka dil xataa in lagu xukumo gaarsiin jirtay dadka soomaaliyeed marka waxaa la gaarsiin meel inay fikir kastoo qabaan inay aamusaan oo aanay hadlin oo haddii ay hadlaan qaanadaas amaa lagu dib socod waa amaa lagu yiraa waa kacaandiid amaa lagu yiraa qofka inuu iska aamuso oo fikirkiisa ula aamuso waa laga soo gudba burburkii markuu dhacay khaasatan annaga dadkeena magaalada muqdisho iyo deegaanadan ku noolahay haddana waa sulux iyo waa manifesto iyo waa maanakubiyo iyo magacyaha la sameeyey oo qofka hadduu fikirkiisa siiba tagaba qaanad la gelinayo oo hore adiga iyo suluxa ahaa kii manifesta ahaa kii maanakubiyaa tahay naga aamusa leeyahay qof yaan lagu dhihin maanakubiyaa iyo suluxa tahay yaan lagu dhihin u aamusaya waa laga soo gudbay waad ogtahay waxaa noo bedelay waa murtad iyo muxuu ahay waa argagixiso iyo waa magaciis mar walba dadka waxaa loo abuurayaa in afkaartooda si xor ay banaanka ula yimaadeen ayaa la diidan yahay waad xasuusataa dowladihiina soo dhaafay dowladdii cabdullaahi yuusuf allah u naxariistee waxaa la dhihi jiray niman aaranjaan la yidhaahdaa ku wareegsan oo nimankaasaa dalka talidiisa hayo wixii qaribayo oo ku cayaarayo oo qofkay rabaan eryayo oo qofkay rabaan keenayo oo dowladnimadu ayaga haysa madaxweynuhuna ayagaa ku wareegsan oo muxuu ahay waxaana ayagu ogeyn dalku kama socdaana la dhihi jiray dowladdii sheekh shariif markay timidna niman aala sheekh la yidhaahdo oo dalkaba ayagu muxuu ahay tusbaxa u hayo oo wasiirkay rabaanna erye kay rabaanna keenaa yaa jooga xasan sheekh markuu yimid niman dam jadiidaya marka anigu waxaan qabaa waxaani waa waxaasi qaacidadaasoo jireenka ahayd ay la socotaa war annaga urur diineedna kama tirsanin urur aan jecelno simbati u hayna ma laha jamhuuriyadda soomaaliya oo dhan ayaa madaxweyne iga dhigatay koox yar aragtideed iyo mabaadideed inaan dhex fadhiiso caqligayga aniga waa ka weyn yahay mana ogolaa karo laakiin in la demonize gareeyo madaxweynaha iyo dadka u dhow iyo dadka la shaqeeya iyo kuwa uu kalsoonida ku qabo iyo kuwa u adeegsadaa mar walba in shayaadiin laga dhigaahi sidaasay usoo jiri jirtay midda maanta la sheegayna waa middaas dalkani qabiilna ma qabsan karo koox yaroo nooc ahoo xaydxaydanna ma qabsan karto soomaaliya laakiin waa jahawareynta ummadda lagu hayo kamid tahay dam jadiid waxa la yidhaahdo waa laga yaabaa kooxaa magacaasna way jiraan kuwa dam qadiim iyo dam jadiid iyo dam cariif iyo waxaan waa un magacyadan la bixinayo dam akhdar kuwa la yidhaahdo oo qolada muxuu ahay
maxaa ay qayisho loo bixiyo lafsideeda waa jiraan oo koox oo ayaga lafsideeda gooni u taagan dadka waa qaanadahaasaa la kala gelinayahay laakiin dalkani talo koox u gaara ay leedahay oo meel joogaahay ma jiraan laakiin madaxweyne kasta dad la shaqeeya oo ka agdhow oo maxaanku rahdaye shaqada la wado oo shaqada u fududeeya oo way jiraan wayna soo jireen wayna jirayaan dabcan laakiin waxaan ku leeyahay dawlad niman dal jadiid layidhaha ay leeyihiin ama ay lahaan karaan dalkan kama jirto dalkan dawlad soomaaliyeed qabaa'ilka soomaalida oo dhan ay ku jiraan dadka soomaalida intellectualiska ah oo hadda dawladdani dadka diasporada ka yimiday muddo dheer waddanka ka maqnaay cid uga badan ma laha ayagaaba u badanba marka ma qabo muxuu ahay in ayaguna ay dibadda nooga keeneen marka walaalkay waxaan rabaa inaan kusoo koobo afkaarahaasi waa afkaarihii maanta iyaan ka hadlayo oo dadka in lagu celeliyo oo lagu jahawareeriyo oo frustrationkooda iyo confusionka lagu sii kordhiyo loogu talagalay laakiin ma jirto aad baad umaadsantahay madaxweyne ugu dambeyntii dadka soomaaliyeed ee tirada badan ee ku dhegeysanaya maxaad ugu tegeysaa maxaad ku oran lahay waa mahadsan tahay waana idinkuna waa idin mahad celinayaa fursaddan caawa aniga iyo dadka soomaaliyeed ay dhegeysanayba aadna wada siiseen dadka soomaaliyeed waxaan leeyahay soomaaliyey walaalayaal annaga dalkeena iyo dadkeena dhibaataa gaartay laakiin maanta waan kasoo noqonnay wadadii soo kabashadaan ku jirnaa caqabaduhu waa badan yihiin dadka inaan meesha kusii sugnaano rabo ee masaalixa ku qaba waa badan yihiin kuwa noo arka in aan computer rijinka ama qaaradda ama urur goboleedyada dhexdooda aan uga nahayna codkeenu mar walba inuu maqnaado haddii aanu maqnaanaynina uu daciif ahaado na rabaahi way badan yihiin hal midka aan uga gudbi karno waxay tahay inaan tanasul ka samayno waxyaabaha annaga noo gaarka aan leenahay tabashooyinka inaan tanasul ka samayno the benefit of doubt inaan mar walba fursad aan siino dadka hoggaanka noo jooga madaxda noo ah hadday tahay heer degaan iyo hadday tahay heer qaranba madaxaa laga dilaa ha layidhi ninka madaxda ah marka la caynayo la dacaydeynayo institutionna oo maxaanku raha dadka hogaaminaya marka la ceebeynayo wax laga sheegayo xigmadda ay ku salaysan tahay madaxa in laga dilo oo dawladnimadeena madaxa laga dilaa yaa la leeyahay ha ogolaaninaan leeyahay madaxda qaranka in la ihaaneeyo la caayo la ceebeeyo ha ogolaaninaan leeyahay madaxda maamulada deegaanka ka jiraayo in la ceebeeyo oo la caayo mudday joogayaan way tegayaan berri dalkani way ka dhammaatay dictatoriyad kuma soo noqon karto dictatoriyad laakiin waxaan leeyahay sida dictatoriyadda uga dhammaatay ayaa reer hebel ayaa xukunka qabsanayo dooday uga dhammaatay kalsooni ha la bixiyo fursad ha la siiyo ha la garab istaago xoog iyo xoolo wixii la heli kara ha lagu kaalmeeyo midka qalloocan ee qaabdarrada iyo kelmadaha xunxun iyo waxa dadka maslaxad aan ku kordhayna kala geynayna gacanta ha laga qabto ha loo cadla celiyo hala yidhahdo noogu kaadi meeshii aan isugu criticize garayn lahayn laga gaarin weliya meel aan institutions aan criticize garayn aan yeelano weli ma lihin criticismka maanta institutionka afka dhulka u gelinayaa madaxda waa duminayaa maamulada yaa dhismaya ee urdanka wada ah ee heer qaran iyo heer degaanba waa duminayaa aan ka afgobaadsan aanan ka gols adeegsano aanan u caqli celino kuwa boogihii aan laynay dhiminaya ee danqinayna aan u caqli celino aan dhahno walaalayaal u kaadiya maanta maalinteedi ma aha dadka soomaaliyeed waxaan leeyahay dawladda ay leeyihiin ha garab istaageen waa daciif waa tabar daran tahay wax badanaa u dhiman laakiin haddaanan la garab istaagin ma shaqayn doonto maamulada gobolada ka jira ee curdanka hadda curday iyo kuwii hore u jiray ee intaba hala xoojiyo hala garab istaagaan leenahay hana laysu naxariisto samafalkana hala badiyo dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan baahi ay qabaan khaasatan walaalaha qurbaha jooga ee laga yaabo inay xoogaa ka fursad roon yihiin kan soomaaliga ee gudaha joogaayo ha u ogolaadeen inay fursad siiyaan aada iyo aada dadka soomaaliya wanaag badan iyo ay ugu hayaan qurbaha dadka jooga ee biilka usoo diray reerahooda soomaaliyay garab istaageen laakiin haddana waxa naga dhexeeya in hala garab istaago iskuol meeshii laga dhisayo cisbitaal meeshii laga dhisayo ceel meeshii laga qodayo intaba hala garab istaago maanta soomaaliya dawladaa ka jirto dawladaha adduunka la xisaabtamayso la negotiate garaynayso la xaajoonayso wixii kala dhexeeyo wada xaajoodka hadday wax uga waaysana maxkamadaha caalamka iyo goobaha
madalada caalamka ee wax lagu kala qaato ee si civilized ah loogu macaamilo la tegayso doodeeda geysanaysa ayaan joognaa. marka kalsoonidaas dowladnimadeena way soo qabatay, laakiin inaan garab istaagno oo aan ammaano oo aan qurxino oo aan u caqli celino oo aan taageeray u baahan tahay. intaa ha la helo dowladdii waa la helay. sidaasaan ku leeyahay dadka Soomaaliyeed aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aad baad umahadsan tahay madaxweyne. kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu golaha IDA caawa oo isniin ah uga waramayay xaaladda dalka. aad baad umahadsan tahay madaxweyne. waa mahadsan tahay Sooyaal, aad iyo aad aad umahadsan tahay. khayran ku rajeynaya. mahadsan tahay. guuleyso.